bismillaahi iraxmaan iraxiim macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda dallis real state walaalayaal soo dhawaada ku soo dhawaada qalbi furan ku soo dhawaada gacmo furan kusoo dhawaada adeeg hufan oo idin raalli geliya haddaba wala walaalayaal sidaad nooga barateenba waxaa maanta mar kale idinsoo gudbineynaa guri iib ah ee kusoo dhowaada daawasho wacan waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha allahu tacaala haddaba walaalayaal waxaa iib ah ama la gadayaa gurigan fillada ah ee aada u jeedaan hadda waxaa ku jirnaa gudihiisa marka horena bannaanka waad ka aragteen waa guri maashaa allah ah sida haddaba aragtaan qurux badan si qurux badan u dhisan kusoo dhawaada gurigani <pi> filada ah walaalayaal waa guri dhexkadhis ah filo nuuca loo yaqaano dhaxka dhiska run ahaantii waa hababka ugu fiican ee loo dhiso guryaha maxaa yeele waa guri asturan gurigani waxaa ku wada wareegsan derbi marka dhexkadhis lagu dhahayana waa nuucaas waxa uu yeelanayaa barxad maasha allah ah guriga sawaregiisadhan adiga iskale derbi ayaa kugu dhisan aana ku asturan yaho dariishada qofka waddada mara ama guriga banaankiisa ee maarkayo derbi ayaa guryaa dhexkadhiska ah waxay kaloo ay ku fiican yihiin badankoodu waa gurya dhulkooda u weynyahay barkin fiican leh maxaa yeele dhexka dhis inta badan guryaha cabirkooda aadaku irah lagama dhiso guriga hadda ujeedaan banaankiisa sida uu u weynyahay dhul weyn ayuu ku fadhiyaa guryaha marka oo cabirka oo dhulka uu yaryahay lagama dhiso oo boosaska cabirka yar ama nusbooska ah waxaa laga dhisaa inta badan boosaska waaweyn ee finti barfintiga ah ama labaatan lagu dhifto labaatan ah sida hadda gurigaanoo kaleete gurigan cabirkiisa waa labaatan lagu dhinta labaatan taasoo macnaheedu u yahay afarta dhinacabu inuu u yahay labaatan mitir haddaba walaalayaal gurigan filada ah ee dhexkadhiska ah waxa uu ku yaallaa magaalada muqdisho magaalada muqdisho waxa uuuga sii yaallaa deegaanka garasbaaley oo ah mid ka mid a saddexda deegaan ee hoos yimaadaan gobolka banaadir maamulkeeda goonidaha leh waxa uga sii yaallaa deegaanka garisbatley soonaha loo yaqaano jaamacadda shabeelle oo ah markaa dhaaftid isgoyska tabeelaha sheekh ibrahim markaa joogto jaamacadda shabeelle gurigaani waxa uu xigaa laamiga xaafadaha ah dhanka midig markaa ka timaada xamar ea u socoto afgooy laamiga uma dheera laamiga waxuu u jiraa wax nus kilometer camal ah qiyaasti amaba ka yar waxaa ka dhisan qolal gaaraya lix qol kushiin labo musqulood ama suuli sidoo kale waxaa uu leeyahay barando maasha allah ah oo aada u weyn marka soo dhowaada walaalayaal ka faa'iideysta fursaddan qaaliga ah haddii aan ka hadlo guriga dhinacyada u jeedo waa laba jidle oo ah koofur ujeed No, eh, waqooyi ujeed aadhehe iyo galbeed ujeed laakiin qaabka loo dhisay guriga waxa uu leeyahay hoos aada u fiican sida bari ujeed oo kaleoo baran dad hadda arkeysaan quruxda badan leh ayaa waxay u jeedaa dhanka bari ama qoraxda meesha ay kasoo baxdo marka galbihii wuxa uu yeelanayaa hoos aada u fiican waana sababta loo jecelyahay guriga bari ujeedka ah marka gurigaas saas ayuu bari ujeed camal oo ku yahay soo dhawaada inaad si fiican u aragteen ayaa rajeynayaa wareeggan waa ujeedaan guriga asaga dhan darbigaas ayaa ku wareegsan waa dhaxka dhis sidaa hore idinkugu sheegay haddana waad ka aragtaan muuqaalka cabirka waa sida idin sheegay labaatan lagu dhifto labaatan dokumentigiisa waa nadiif waa dukumeentiyadii maxamed siyaad barre dhul sidaa mar walba idiin sheegay ama guri waxaa laga gatahaa dokumentiga dukumentigiisa markuwa wagaagsan yahay gurigan waxaa u sigi dheer sida uu qurux badana u jeedaan qaabka loo dhisay naqshadaas quruxda badan leh haddana geedaha faraha badan ee ka baxaya waa guri maasha allah aada ku ulqaboobsan kartid ilmaha aad degsatid ee si fiican ugu raaxaysanayaan ugu dhexbaashaali karaan baroori xataa lagu dhex ciyaari karaa aan u imaado dhanka qiimaha oo aan filaya oo ad wada sugayseen gurigan qiimihiisa waa macquul waxaa lagu rabaa boqol kun doollarka maraykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal macal wax walbo lacag kale oo lagu soo raacanayo ma laha ranti waa qiimo macquul ah maxaal waa dhul aada u weyn oo finti barfinti ah gurigan waa laga dhisi kara ama dhulkani laba nus ama labo guri oo laba filo ah laakiin sidaan ayaa la doorbiday oona qurux badan waxa uu gurigani ka anfacayaa inaad kareysato waxuu kaloo ka anfaci karaa inaad degto wuxuu kaloo ka anfaci karaa in lacag ayd kugu kororto maxaa yeele waa guri qurux badan guryaha nuuciisa ah ayna badneen haddana meel istraatiiji ah ku yaallo xaafadda uu ku yaallo ee soonaha jaamacadda shabeelle waa xaafad aada u dhismeyso laamiga afgooya waaa taqaanaa waddadaas ilaa ceelasha dhankansuka waliba aada ayay uga camilan tahay waxaa u dhow xaafadda galmudug waxaa u dhowe xaafadda sarkuusta ama tabeelaha sheekh ibrahim weydow taleedishe magaalada dhankan aada ayay ugu soo fiday waana meel camiran ganacsi leh wax walba oo adeegaa aad u baahan tahay aada ka heli karto marka soo dhawaada walaalayaal mar labaad si kooban aadin kugu soo celiyo walaalayaal waxay iibaa gurigan filladahae dhexka dhiska ah waxaa ka dhisan lix qol jiko labo musqulood waa waqooyi ujeed iyo galbeed ujeed dhismihiisa uu fiican yahay dhismo duug amaha waa dhismo cusub adiga aan wakhti aada u dheereen looa dhisay dokumintigiisa maxamed sad bare cabirka oo ku fadhiyo filadaani ama ku fadhida waa labaatan lagu dhibto labaatan qiimaha lagu rabo waa boqol kun doollarka mareykanka ah oo keli ah soo dhawaada walaalelka faaiideysi wacan waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha aad ku xirantihiin shirkadda dullis real state waxaa diyaar u naha mar walba inaa si aa kugu adeegno وها ودنا بنا نكون ع السلة أنا كنارك سبسكراون منو سرطان جنبنا كان عفرطان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.